doorashada dhacay fila Soomaaliya ma soo dhaqashay oo ma soo ha aniga hadda xitaa laftirkeeda dawladda Xasan Sheekh inay gashaan oo ma taqana hadii awoodo ay Jubaland ku leefto, Koonfur Galbeed ku leefto, Puntland ku leefto, Galmudug ku leefto, Hirshabelle ku leefto ay keento badba xakaan leysay mirago Soomaali waxay sala garataa Abdullahi Yuusuf akeen waxa loo fadhilay haddii wax weesa waxa jeclahay in fila Soomaaliya ku leeyahay xal jiray maamulaha هذا ما أدم فهمه قاعدة ما أدم فهمه the pointy معناه وحاوي فيري the pointy وحاوي فيري United States بتكونوش okay انت حزب بكرس أو تلاه هاي صدلك لبا لبا كرس انسوما حب هذا بدو كأكونوش هاي وا جوبل كبس وقت بستي من صور هنا كونوش مين مين بكونوش سوما مين so marka main marka muuq xildhibaanada muuq kala qaybsan yihiin republican iyo democrat muuq kala qaybsan yah so marka ma ka soo galaan deegaano with federalism essentialism maamulka xisbiyasha ee degays walaale ay good marka laga hadlayo tusaale ahaan ba main state ka oo madkana wa same all of them la waxba waa hey okay state kaas marka laba xisbi buu ka koobayn yahay Soomaa governor ka marka state kaas xukumo labada xisbi mid buu ka iimaanaya Soomaa yes hadaba marka dawladda Xasan Sheekh waxa laga rabo xawaye inay hesho structure ki qaab dhismeedki siyaasadda dalka lagu jaxayn lahaa la helo group ahzaab siyaasadeed ah si dalki horumar iyo dawladnimo iyo adkaan ما هو حجعلنا هاي هو حلو باهية فيري ما هو حلو باهية بنتي جاي نسوق جناز هو حلو باهية هاي إنه لي ماذا حسن شاف جروب بوتلان أو لويال وا أسيج تيم كيسة أو from لقسو بلاب بوتلان إلى إيو جوبلان أو راس كمبونيا أوكي هاي فيري واحد جعلنا هاي I think you're mixing it. Waha Kahalani, Hirshabelle, Wakadai, Wakuda Balki, Good Labe, Wakuda Yat Kenny, Wahada Fermaja Kenny, Wakuda Yat Galley, Lasso Galley Hazikanta, Wah Villa Somali, Fermaja. Then Waha Kahalani, Nikan had the lofty ground, Frugal. And then Wahada say, Oh, Haram, the Venon Lafla, my. Fermajum Husbi, Nikan Fermajum. فرماجو فيري لفلان كوسو غلي حزبي كوسو غلي waxa jecelahay oo se waxa ku diinaya se ku soo galay kan farmaajo fiiri farmaajo wuxuu dhisay flex falsifad construction from federal to state oo mataqana isla jaan qaaday buu dhisay si mataqana isbiidka dawladnimada iyo wax qabadka iyo gaarsiinta gaarista xuduudaha dalka iyo ku dhaqanka shuruucda constitution dalka uu leeyahay we agree iyo baahinta awoodda dawladnimada my wireless delay magaratay dagaal wadanka ka dhacay qabyaalaha la isku dilay marka meeshan Soomaaliya Maxamed Ilaah dhahday de Soomaalidana wasku imaanay walaashii Faadumaalta hoos joogtay ina soo qadan jeelan may Faadumaalka shibaq in time anay waxa ku wadi waa very simple wuxuu farmaajo suubiyay Soomaalimu soo dhaweeyay oo wuxuu dhex galay wax xildhahay magase state building process wow waxa ahayd that was the post the best thing the best thing that was waxa ahayd the best mataqana construction mataqana oo itubiyan isticmaalo shacab Soomaaliyeed ugu dilo magase magaalada Baydhabo kaw lagu siiyo oo xataa xildhabayaashi mid ku dhinteen itubiyan ka dileen waxa that's the best thing yeah fiiri marka oo incident case ah laga hadlo iyo marka laga hadlo ismaha construction ka israaca dawladnimada iyo qaabaynta siyaasadda laba kale incidentiga iyo qaamadkana ayaa qaladaad ka dhacay ee qof bin aadan ah oo mutqana ku hadaan karo oo oran karo mutqana qaladkaas uu si sax ah u dhacay ma jiro Okay. So Muhammad, that's Somali. I've exhausted my. Wow, my exhausted. I'm so calm.
calanka Soomaaliya la isku mar raacsan oo gobol la diid ma la inkiraya ama la baalkeenaya federaalka laftigiisa baalkii baa ka taagan haday xaaladu maara shaxshax ino tahay 20 sano from 2000 ilaa 2024 years iska maana daba wareegneen oo wali barteen imaana taagneen wali dankeenno amni uma baahnaadeen oo ciidamo ajaanib ah inala ma joog waxaas oo dhan hadii ay xaaladu shaxshax ino tahay moqt marka wax shaxshax ino ama jiraan wax badan baa jira waddanku wax badan buu baahan yahay in la inkiro ma aha shaqo badan la iska rabaa marka caqabadaha iyo sida halka furumnaa oo aniga waxaan jeclaa xal in la raadiyo marxal hadda bartaan taaganahay maxaa xal u baahan maxaa la qaban karaa ani meelahaas inaan ka sii sheekaysano baan jeclaan lahaa imaam iyo akhirka maya hadda inoo saxan maxaa xal ha deeq hadda UK call after right I was there for حزب واحد جلو reform أو نيكان ده ناجل فراج اللي هي ناجل فراج وانن ما قصة ده أوكتها very حواري right wing واي أي نيكان ناكان فرانسيس ال page مال ما قلنا ال punk حتى ما قلنا zero ما قصة view go ده اللي هين and the softwares ما قصة Britain حالة جد ده white ما قصة Anglo Saxon بلاي Judeo Christian بلاي اللي هين بركة حزب قص عندها ما قصة سيد هذا BBC واس كده هذا BBC واس كده بركة بيسير هذا BBC channel 4 undercover waxa la aad magaca waxa la arkay nin dadka shaqeynaya xisbigaas oo ka hadlay madoog waa qashin Rashid Sunak ninka wasaare ah waa monkey playshiga wacnaa marka la wadiyo oh my god maxaa la shaqadan kii oo anaka xisbigeena racism ma aha xisbigeena waa xisbi fiican waxaan ma garanayn waa lagu yahay ingiriiska dhaw waxa lagu yahay xisbiga sunniga xisbi cunsuriga ah bad waxa lagu soo qabtay ayagoo runta ka hadlaa run warsado marba waxa ka wada waxa fiican anada BBC ya in runta la sheego ma dhahay magaca maxamed waxa waa imaamkii Nigel Farage but that as magas ahmedo meesha uu ka fariyay for 13 years markii aan u dhahanay why or the hayaa samay waa ku waa ku taageersanahay bo magana we can't be flip flopping around we can't keep changing our view maya walaal fiidi ninka la yiraahdo iman marka aniga ahmedo marka ay weey waa ku sheegay waxan ku state keenna qaabkii bilowga asaaski ayaa construction kiba ka qaldamay construction ki ka qaldamay si siyaasiyan aan loogu maxishay bulshadii laakiin uma baahno oo matqana social reconciliation uma baahno waxaan u baahanahay waxa weeye political reconciliation siyaasadda in laga heshiiyo maxay ku draaf gareynaysaa Puntland maxay galmudu ku draaf gareynaysaa maxay koonfur galbeed ku draaf gareynaysaa waa siyaasadda iyo laga heshiiyo koow marka meeshaan macnaheedu waxa weeye caasimadii awood qaybsigii xilibanadii degmooyinkii iyo tasuurkii iyo qaabayntii doorashooyinka mudqana dhinaca transparency oo mudqana electionkii oo wax mudqana isku dheelitirana wax la raadinayo u baahan qodobada lixda ee u baahan in lagu heshiiyo majorkoodi taasa kamida ee caasimadii kamid so marka tusaal ahaan markii mudug la dhis markii Puntland la dhisay hadii la yiraahdo madaxweynihii Abdullahi Yuusuf Ahmed ee Puntland isay hadii uu dhihi lahaa caasimadu waxa laga dhigayaa Galkacyo waxa laga yaabi lahaa in challenge badan iyo buuq badan iyo baalka badan uu dhici lahaa soo marka maxaa marka bulshada halkaas degan oo shanta gobol degan ay isku waafaqsan yihiin isku raacsan yihiin because waxa ku heshiyeen wixii ay ku heshiyeen baa hadda mudqana umira dhal taasa mudqana keentay barwaaqada horumarka iyo isla jaanqaadka xitaa dhinaca aragtida iyo fahanka in mudqana isku dan caam ah in la yeesho oo lagu midoobo fikradaha guud oo state-ka lagu midoobo
oo siyaasada lagu midoobo oo bulshada u mid taas marka macnaheedu geedi gelisay waxa geedi gelisay waxa weeye construction ka qaabka loo dhisay oo loo leeyay yaani injineerkii farshaxanka sameeyay ayaa si saxan uga fakaray arintaas meesha marka si saxan looga fakarin wax ma taqaana heshiis lagu yahayna ma jiro laakiin nidaamkan hadda jiro 14 sano noo dhisay asagii oo dhan marka zero laga ma soo qaaday oo wax badan buu qabtay markii saddexda gobol baliyiraxdabo hadda gedi oo kale waanu wada yaa qoyska anigu aan ka soo joodo oo kale u badan yaani wax badan oo major ah oo maamulka Jubaland uu ka furiyay bay haday dhinac wax barashada tahay markii la yiraahdo iskuulada iyo mutqana goobaha kale ee mutqana projectiyada laga fuliyay oo yaani horumarinta laga sameeyay yaani ciidaha sifraha ka badan airport ku jiro garoomo waxa ku jiro kubada cagta yaani ciidaha ka badan yihiin lama soo koobi marka state-ki uu shaqeynayaa laakiin waxay u baahan tahay wax yar oo israacin ah si loo helo doorasho isku dheelitiran si loo helo tasuur wadan ogala si loo isla calaamadeeyo caasimadii si loo isla calaamadeeyo inta degmo oo state-ku ka koobanayo ka koobnaanayo xildhibaanada awood qaybsiga kale waxyaabahaas oo dhan hadii marka intaas ayadoon la haynin mid kale oo cirka uu ka soo dhaco oo baahan hadan ninkan waa dhargeeyay waa mutqana xuduntu mutqana meesha sar uu ka xoganayaa moqti bulshadiina qatar kuma ahan oo dadkii nin jambal u kala tuurayo ayagii isku hubeynayna ma uu aha laakiin midka kale oo iman doono wuxuu noqonayaa mid asaga ka liito bulshadiina iska horkeey oo colaad bilaab marka meesha hadda aan political reconciliation ka aan raadinayno waxaan ugu qaadanaysaa in la raadiyo handana social reconciliation marka bulshadeenni marka way isdhexdegan tahay waa walaalo dhaqankii baa ka dhaxeeyo dhalashadii baa ka dhaxeeyso isdhexdegii baa ka dhaxeeyo xoolahoodii baa isku jiro guriyihii baa isa saaran reemiyigii baa isla daaqsanayo oo mutqana isku dhex jiro marka ma rabna marka taa ayada waa sababta marka anigu aan shakhsiyan Maxamed Khalifa aan u taageero Ahmed Maxamed Islaam in mutqana uusan meesha ka degin ayadoon lixda qodob aan loo helin yaani xal ayadoon loo helin inuu ka tago ma rabo taas aniga iga go'an marka markii state-ka laga hadlayo marka taas weey laakiin markii oo laga hadlayo arrimahan federal system-ka markii laga hadlayo federal kulan waa la isla qaatay dowladnimadeena dib u soo dhisan waa lagu heshiiyay tasuurka nidaamka federaalka Soomaaliyeed waa mutqana waxa weeye waa isla soo bilaabay khilaafaadka isdiidada hadda jirana ma ahan wax sii waaraya wax sii jiraya ma ah waxaan way dhamaanayaan waa technical issue ma jiraan wax kale oo inta ka baxsan hal abuurkeedii fikirkeedii iyo dhameystirka mutqana qorshaha ayaan la isla keenin sababtoo ah la isla keenin macnaha waxa weeye federaalka iyo isdiidadii ayaan dad mutqana interestigooda ismaad gareynaya ahayn oo kala dana ah marka inta laga helayo dad tiim ah oo isku dan ah service bulshooyinka ay u baahan yihiin markiiba hore looma gaarayo hadii industrial roads ay tahay hadii warshadeyn tahay hadii horumar tahay hadii yaani caafimaad tahay hadii environmental tahay hadii security tahay hadii law enforcement tahay hadii military tahay hadii hay'adihii iyo wakaaladihii waaweynaa ay tahay waxaas oo dhan ma horumaraya marka iskaashi iyo wada shaqeyn ba guud ahaan horumar lagu gaari karaa systemka siyaasadeed ayadoon laga heshiin oo aan lagu heshiinin awoodaha sidii loo kala qaybin lahaa siyaasadda sidii loo dejin lahaa constitution-kan sidii loo dhameyn lahaa hadaan laga heshiin baash weligeed geedihiisa naanaysa dhibaatadan halkaas ka jirta oo ku soo celiyay niman war ninkii ma tan iimaan ahaa wardeeqii ma joogtaan iyo Mustafa iyo Baydar iyo Maxamed iyo haa abu waa joogna warnii hoow moqtahay dood iman meelo iman meelo iman meelo ka buxu waayay barka waa ka sii jiray may wal aanu xoolaha idin ma maqleynay waa yar mashquulsanaan laakiin maxamedow aabo wax Soomaaliya leeyahay ma jirto waa ogtahay hatta sharciyada hadda waa heshiin waa ogtahay intay isteedidi kala isu yimaadeen in constitution la ka saareen Puntland waa ogtahay waa wax dad madaxiisa ku jira oo imaajinina laakiin wax jira ma jiraan
markani oo dawlad waa jirtaa Soomaaliya lay dawladda federaalka Soomaaliya lay raahdo oo ku magacaaban halkaas adigu wax detailiska hoose inaa ku si mashquulo marabo oo adduunku itiraafsan yahay taas halka waa fact mugt laakiin annaga markay timaado shirkada anigu saan dad ila murmayeen baanba waxyaalaha waxaan bartay inaan iska samaystay inaan waxyaalaha ku soo gaabiyo mugt hadduu qofku yiraahdo Puntland Soomaaliya ka mid tahay hadda waxaa ilaahda istadiidi kara inta isu yimaadeen sharcigii ilaan meeshu abtirsiyo ma ahayn mugta sharci wixii ka dhigayay oo isku hayo isu keenay tuuray oo mid kale qortay simple stat marka sheeko karno waa ugu soo celceliyaana waxay yiraahdaan SSC iyo waanka Xasan baa itiraaf leh mataqaana baba haddii wadnaha laga qabanayaa mugta marka waxaan weydiiyaa heshiiskii Jabuuti lagu soo wada galay soo ma ogid inuu wali sidiisii u jiro oo la dhaqan geliyo waa arrayaan marka odaga Cabdirsaaq oo adeerkaya meel kale oo aad noogu shidnayd xalato oo dad badan oo jooga Ethiopian gabar Suudaan aan keenay dad badan oo Soomaaliya mid Turkiya dad badan baa isku keenay Soomaali nooc kasta leh oo aan uga hadlaynay arrintan oo MOU iyo wax saas iyo shirkiyo ma isaga iyo nin kaloo noo yimid oo la yiraahda wasiir ajuble Axmed Maasheeye oo nin aad codkarna u ah khibrad badanna leh adigu wixii waa socdeen iyo hal mar baan saan u joogay ma qaba waxaan u keenay waxaan yiri mise qof kale aan la hadlayn Axmed Maasheeye aan weydiiyey waxaan ku yiri inuu isheshiiskii weli uu jiro soo ma ogid maya dhulkooda ayaga haysta waa ogahay dhulku waa dhulka aniga cidiga waran ma jirta laakiin heshiiskii soo ma ogid inuu weli sidiisii u taagan yahay labada dhinacan ahay tamidkoodna ka bixin haa meesha ku oran lahaa labadoodiiba waa sanaajiyeen waa tageen mowt ma isbaxraajin maya adeerkeena waa siibtay professor Maasheeyena intuu cabaar waxyaala kale ka hadlay oo yacni wax mataqaanaa common sense oo waana oo wacdiya oo dee wax saxsana intuu ka hadlay buu markaas uu iska tegay wuxuu yiri waa seexan laakiin marka waxyaalahaasu kala u sameystay marka waa maxaa dhacay abaar baan meeshan joogay oo waa aan doonnay ku dhahayaan maxaan ka doonnaa horta basiskiisku waa inaan isku raacnaa mogta marka Puntland Somaliland waxay yiraahdeen waa go'nay Puntland isteedyadii kala isu yimid si dastuuriyan ah bay u gooyeen simple start mogta ma am isku raacnay aqoonyahan Maxamed mise adigu ha tagin laakiin waa you don't have to answer him walaale waa aniga walaalkayna waa saaxiibkayna waa tahay waa garan karaa kala aragtid wanaashaha maya sharciyan baan ka hadlayna waa facts iyo waxaa kala jira facts laba ma noqon karaan iyo saddex iyo mugt wuxuuna hadda sharci yihiin ba iskaba daaba aday sharci hadduu sharciga weliba dastuur sii noqday iyaduna waa kasii jirta marka meesha inagu sharci ma fasireyna mugta hadda haa maya xitaa sharciyadooda xitaa shaki ma gelinayno laakiin istaadyadii kale oo ay ka koobnayd dowladda federaalku intay isu yimaadeen iyo weliba banaadir miyaanay go'aan ku gaarin dastuurkii hore intay dastuur kale inay la yimaadaan marka go'aanka ay gaarayeenna Puntland mana joogin lagamana talagelin oo sidaas hadda ilaa xad wixii ku socdaan waa very simple waana ogtahay word for mcgavat you smart guy waa ogahay fiiri yacni Puntland inay shirkaas isan ka qayb gelin oo isigeen waana isku raacsanahay Soomaaha state ka dhigayay oo waxay ahayd constitution-kaas hore loogu heshiiyey baa ka dhigay haddii kale dad waxaan iska ahan lahayn sidii waagay horaan u deganaa jirna u degano maya waxaan rabaa inaan isla fahanno state-ku wuu qabi karaa tabashooyin oo federaal level maya horta maxaa ka dhigay maxaa isu keenay Soomaalida maxaa isku haya oo state ka dhigay lagu magacaabo ilaan ninka qof kasta reegsta meel buu degan yahay laakiin in dowlad Soomaali ilaan waxaan wax inuu kula sugan yahay adduunkan waa wax kula sugan marka waa very narrow haddaa faan kale kaa jirtana waa ay sheegi kartaa oo khasab maaha in aniga ugu raacdid laakiin state-yadii kale iyo gobolka banaadir baa isu yimid waxay meesha ka saareen dastuurkii hore oo ay Puntland qaybta ka ahayd
marka kulanka gaarayna Puntland lama joogin ana waxaan rabaa inaan soo galo moqt أفرع طوب تصوركي كوميلجار كحا أو وحلق بدلي ويجران وحلق بدلي وحي أقوينا أو ضدكو أي قد حام بكو ودهو المادية وحيا حيد قاد الشادة نظام كعصوبة منطقنا مدحتو يدا أرنت عيادة عيادة ماشوار لغا ساري ويستعوم ويدي لكن قد بضا كلمرك اللي فيريو جسم متقن وحي قاوين يان النظام كدولدة إيه انت بدنا وحي سلك وحي يان وحاوي وذي قوين كيلومر لها قيب انت اوذا حي يفريس انت سياسة دي احمر شوينك شو مركا إيه انت مركي كسو هارتو استيد كو تباشو وقو بكرات سوال عانا نيادي كندام يوحاجر تي حدكو هار ان فدرال كي يقول كا البرتو وقل ay isku dhaceen moqt soo marka isku dhici marka waxay noqotay in gobar wasiirka arrimaha dibadda dalka Canada ahaan jirtay laakiin hadda mudqana prime minister ku xigeenka dalka in maaragtay ay noqoto wasiirka gobolada dalka oo isku xirka gobolada in mudqana oo ayadoo ay ka soo joodo isla gobolkaasi ka soo joodo marka macnaha dawladda federaalka iyo stateku waxyaabaha danaha oo isku qaban karaan waxay salka ku haysaa waxa weey waa waxyaabo waaweyn oo la taaban karo oo dhinaca development iyo horumarinta iyo dhinaca khayraadka iyo mudqana dhinaca mudqana waxa la yiraahdo siyaasada dalka wax lagu dhaqayo constitution ka oo kale madam oo u baahan yahay dhamaystir si wadar ogol ah wuxuu u baahan yahay wax 18 gobol ama guud ahaan ba inta state iyo federal level ku ka koobmo wax mudqana delivery karo policy garayn karo moqt soo marka arrimahaas oo dhan marka waxay hoos galayaan waxa way waa farsamooyin iyo siyaasad maslaxo ku saleysan oo mutual ah oo yaani guud ahaan ba dalkii oo dhan rabo in si safe ah oo bari ka maalin aan dad si gooni ah loogu istaagin ama gobol si gooni ah loogu istaagin samaysa khayraadka sidii mudqana sidii oo kale loo qaybsado yaani qeexida awoodaha inaysan noqon mid ku tagrafadasha nidaamka federation-ka inuu noqoto mid mudqana dhaqan kale arrimaha dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka waxaa laga rabaa inay mid saafiya si marka arrimahaas loo dhaqanka oo looga shaqeeyo wuxuu u baahan tahay siyaasad degan oo mudqana istaraatiijiyadeysan oo map kareysan in mudqana la isla helo yaa marka fariisin karta ayada ma fariisin karo aniga adiga oo iska soo horjoodno adiguna federaalki madaxweyne ka tahay aniguna state-ka aan mudqana madaxweyne ka ah haddii marka aniga siyaasadaada aan la dhacsanayn oo tiimkaaga aanan ka mid ahayn dar marka wixii aniga adiga naga dhexay wuxuu noqonayaa dagaal iyo hadhaqaaqin moqt marka haddii marka la rabo in mudqana dowladnimadana la qaajiyo systemkina la horumariyo suuqkina la dhameystiro arrimaha doorashooyinka iyo qaabaynta siyaasadaha iyo daadejinta awoodaha waxay u baahan tahay waxa weeye in la helo dad isku aragti ah oo doonayo bulshooyinka from gobol ilaa iyo heer national oo guud ahaan dalka dhan ah in mudqana barwaaqo iyo nabad iyo horumar iyo mudqana dowladnimo ay buuxdo ay helaan oo serviceka bulshooyinka la gaarsiiyo oo laga fikiro ummadda Soomaaliyeed mo taasuna waxay ku imaan kartaa waxa weeye team loyal isu ah oo isku dhaarsaday oo ay ka go'an tahay dalkan bixiya inta laakiin aragtiyadu way kala soo kala horjoodaan dan marka dagaalka iyo conflict-ku joogto noqonaya waxa confuse garoobayna de waa shaq Soomaaliyeed way marka way jirtaa in xogaa ay nagu jirto wali ay nagu dambeyso dhinaci mudqana dagaaladii sokeeyo xurgufteedii ha adi aan iyo aan waa aanu ma barreen xitaa tii Puntland ee ceedaha inaan kaala hadlo oo inaysan iyagu xiriirka ugu gooyeen waa isan qayb ka ahayn waxaan hadda jira oo muqdisho ka jira laakiin dhinacooda kaan soo bilaabay laakiin u maleynayaa inaan isku raacno ninkala oo aan inaga ahayn waa in la joogo cabaar in la joogay
إمامك لقمان ليرين ونويمد مركني برا وبوسون وين محمد أدور عليه أن هذا لقمان قاعد في كومتة جنة وأنا ليرك عمريو دم هواشيك تاو وكحك سلام يا ليرين the portrait روا الفعلية سودو ورشان أنا ما أقدر قالوا ما قالوا يا ما ينو حد إلها بدلان رمان خلي كانوا كلا ما والله سوق على الله سوق على ما رحبا سوقته دول دي بهذا شقين إيسا حالي راح ذا أيدي بها بدلان بسيات كينيس every step طلاب كستلق هذا نيو ماشان بحيث وصي ساعيني قبل دي بدو عرق تهي إني في عن تهي دني واحد صوب تقل تهي سببته كونغو با ماشان نغنى يا سيدا أفريكا حالة لها بدحتو إذا أفريكا مركي سكو يمادان قبي قد با ونمان قبل دي بناكا كتوري هل ودن باجرا لديك هذا صوب بحيا او قبلوضو في عنجيهين municipality system كالله و سامبيا سامبيا و fully interconnected unique place way ايضو محالة لها بدلهين ايضو محالة لها even هده ودو ده حيكا سوقات South Africa Congo بيه ايضي Congo اسكو حيران Congo لباتوين بضم فربضن باكسو على دكاد ماشو مالها لكن لامي والبا مركا لاركو تولو ينكو دوا ميلا حدا قريال له كورنطال له جداد له جوجل غلا go to جوجل كور كفيري عركة كفيري زامبيا دا وضا وضا كاس وا وضا right now للدهي كرو أفريكو دا الوحبة كبران كران لايا عركة كرو فايدا دا حالي راه دا تولو ينكو ميلا حير وضا كده كبحسن لغو إلاليو waa laga barto ma fahanti so Soomaali hadda eeg wajidna even though federally way malla ogolo hadeer heshiis ah inay maamul goboleed inay ayagu ismaamulaan ma fahanti waxa la doonayaa dhaxda laga maamulo atiga caalamka hadda dibkana hay waxa weey waa dadkani hadda wadamada galbeed awoodoodi ba hadda yaraaneysa kibirkoodi ba yaraan doona مسؤول كودي با يران دونا سببتو we need to have people around the world out of poverty وحاني ما حلقي تاريخ دي ننكا عدان كنو كوي مادو او عاد جركي ستابتو يابتو واوري إيست إيجا هادا عاد وداتكي مركي نوشو دكرو كعدو داتكا قلبين ماش ميلا هور مركي كي مادا مركي عركان oh this is just another person قفكو فهمي يا قفكو نوا بالحيس بو يمي بس درايفر وي و حمال وي وقف محل الشقع هذا إيش كله قف خريمة قف محل هذا ملاهي بقى لكن لما تظهر أيش تعرفك وجوده استيل محاولة ياشا مركي بار دولته والضمان قلبه وأي روي خصوصي صعدة ما أردت وحلا دخ مدان إيه مركي أركان إيه يهين محل هذا واحد صمدا كسر الدقيق وكله this is the problem at least now waxa ku fiican marka laga hadlo marka la yeegayo turkiya iyo ethiopia turkiya saaran kuma qaadano laakiin turkiya ayaduna nooma ahayn kood sanada ka soo dhacay oo ka taariikhdi ashuraan si xalaal ah marka biyaal baa laga iibsaday ilmaan laga soo wacday dahab lagu siiyay dagaalka marka ku galay ma turkiya la hadlay waxa uu hal qof naga ma dhiman gaala loo soo socday waan iska difaacay was the first ever naval warfare in halira da badda oo afrika ka dhacday turkiya wax ba ka iibsaday ana dagaalka markabyaasha hadda wax ka iibsanayo hadda markabyaad meel ku leeyahay waxa ka dhigan tahay shacab dadka meesha joogay waxa aqli waxa u leeyihiin inay markabka hagaajiyaan maintenance inay sameeyaan inay garanayaan sidii loo isticmaalo waxa asoorna meesha muqdisho taala xilliga sultanada dagaalka markaa galnay meedinkaan la galnay hal qof niga ma dhiman maantana inaad taraxdaan anaka badda ku difaaceyna ma ino ma difaacs this is the problem budlanku I think dadka maxaa la yiraahdaa Soomaaliya sometimes marka argument dhacdo right one person ba mel raaci kara qofna waa good cop bad cop la ciyaari kara right now budlan waxa ciyaaraysa bad cop marka laga hadlayo turkiga inaan tusno
لحسوسيو رير كوفر ياتيين ذكو حسوس ياتيين who are you that كان ما كان أركان بلاد عادي وي ودن عادي وي هذا مستقبل بلاد هاي هولاند بلاد هاي تاريخ بلاد هاي لكن every time that Africa يمادان aliens عمل يهين سمارة كإيمانية أو ground breaking this is not the case that كان ودن عادية that كان ودن normal it is what it is so I think moving forward the main pressure أصاري كرو فدرلسون كو everybody on global list that global كترسنت هاي pressure لصارو يلا هذا مش pressure صار it's not even just pressure that's what I say you just why ما قش ما أنت ما كان لعل تقول أسكت لسانية إيه بهذاني يا كدير بيا كشوية وقضنا يا سلي بقول كحرية تنطوا عيا وحليك على لا قولي بمشي كده سنة كعيا أربعة صور عيا we're gonna be self sustainable community by ourselves little tools you build it تفكوا إيمانك مش هو لوك عندك بدلتا so it's an opportunity or for yourself هذا diaspora كتير سنتهاي إن أبوك محل العالم كده عاد ماذا عالم كده عيا وده ماذا حد اسبدليه وحاسو كلا أفريقيا على كرامة إن أدرك الله جالس يجي لقى حناجيو دوكي بهذا الصومالي وكلو ده منايا وده ماذا قلب especially قبيلة رش كصوتة إمام بقى صوتة برلمان كودي وحوي إحنا قلنا بس دي برلمان من أفريقيا سدي حد معقول عن بهذا الأشكال كم يا وحيو كراحة يوم مقتل ولا كراحة معها بحال ولا وحني واحد إن ده هذا كو أركيس بالولاية معها وحني كمان أهل ذكرت أنا قط كلايمت أنا قط هيلث كير أنا قط لعن إيست كنا وحي وفي عن تهاي هذا شانس أقول له هاي وحوي وا real assets real value ماشي خلاه ولاها خلاه وأنا كل عن لوس صدري ولاية العق بانسي وواحد لقريب بينه ماشي هني ودي إندستري واسمع كناي ماشي وا ريسنت بصوص على ريسنت كصوص على وحوي وروح الحرام تان بنت الله وقري عالم كم قادري دي إيسترن مان وحن بنت هان ما قادري ديريفيتيفز كان لعكتن بنت ماركت كي ور واحد دعنت هذا كويس سمي إيه بس أي بهن برودكت بنت سمي بن بنا ورقلا أول تريد غرين كرو وح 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 واحد عالم كم واحد خطر جلني وأنا حلي هاي أنا هدو حلي هاي guys focus on your tool that's the way to go That's how you pressure the global. Global, you have to be there. You have to invest there. You have a chance there. So I would say that. Mohammed, salam. Salam. Mustafa, kulli. Soomaadani oo laakiin 1991 ilaa hadda macnaha waa la isdaba socdaa waa la shira waa la heshiiyay aniga ahanteyda dadka aaminsan ku jira laakiin macnaha dawlad dhexe oo central ah kaliya ayaa anfacaysan islaay aragtideeda walaa oo macnaha dalka dhan u talisa maxaa yeelay baarlamaan baarlamaan waa haysta maamul goboladeedan macnaha waxaan ka wada waa laga socdaa ayaa kulli aragtideeda markaan fiiriyo kale maxaa yeelay marba dhinaca loo socda qof walba macnaha gooniya u socdaa dawladda dawlad maba naga karna islaayn marka adduunkan hadda colaado badan ka socda sida hadda u jeedid Ethiopia waa nahaminaysa dagaalka hadda Ruushka Ukraine waa u jeeda lafta kooda macnaha qof qofku ku dhow yahay hadii uu fursad ka helo ka qaadanaya marka aniga waxaan jeclaanahay kulli Soomaaliya mida hal taliyo mida hal madaxweyne hal ra'iisul wasaare iyo golaha wasiirre iyo macnaha gudoomiyaal gobol oo ilaa heer macnaha degmada ay sameeyeen hatta qofka deegaankiisa u tali dhimanaa hadii uu buldan ka soo jeedo buldan u tali bay dhaba u tali hadoor laakiin ugu yaraan macnaha maamul yar oo macquul khilaafka naga yaray ka samulee aan jeclaalahay laakiin darris hadda waa lagu daalay laakiin hadii qof warbira bay dhaba dhita aan caalamkan la xariira ay buldan tiraa caalamkan la xariira baraadir ay tiraado marka ma garan karo kulli meel isugu imaan karo kulli dadka hadan badan aad isbeeshid ku sheekeen waa dad qurbi joogo inta badan arkeen nidaam qurux badan oo kala dambeyn leh isku toosan waa arkeen laakiin markii gudaha ka sheekeenayaan kulli waa la yaab waliba qof dhalinyaraha oo hadan macnaha 40 sano aan gaarin oo qurbaha ku barbaaray hadana qabiilka aaminsanaad aad meelaha ku badan balakin that is the problem oo hada kulli oo nagu soo siyaada asleeta maxaa yeelay Soomaali oo Masar Ethiopia Kenya Djibouti Carabaha turkiy meelayna tagen maray meel la isaga iman karo macquul aan hada waxa aad ila ficnaalay laakin hal madan iyo hal nidaam ee dadkan ay is aaminaan for example aan tagido kale in la is dhiiba fiican oo la fuudeeyo laakin hadii kale tan kale lagu daa maxamed oo kugu soo celiyo walaalkeen
أبو ما هو في عنده أبو إن فدرال كا وحداوة ويحي يعني هدي لي راهدو نظام كي متقنا سنترال قبل من لقاته ما شاقينيس بكوز محايا لي كوح يو جروب قارا إني قعنتو وقشو وودي دلكا لو مباحنا حد وحلو بحين وحواي ما داما بلشدي يولي ay la nooshahay taabacadii iyo daalkii dagaalada sukeeyay iyo arrimihii la xiriiray colaadaha ama qabaa'ilismka oo kale in maaragtay wixii handana ay soo noolaadaan oo fahmaysaa welina dadka qaarkood waa maskaxdoodii ma aysan casriyoobin oo kama aysan guurin waqti jaahilkii ama casri jaahilkii kama aysan marka si aan arrimaha loo dareemin waxay u baahan tahay nidaamka federation-ka inaan hormarino dimuqraadiyadeennana aan hormarino si aan uga guurno arrimaha qabaa'ilismka iyo waxa la yiraa 4.5-ka dardargelinta ku heshiinta nidaamka siyaasadda baa roadmap-ka keliya ee maaragtay aan oga dhexbixi karno waqtigan casri jaahilka ayay la xiriirtaa marka farsamadaas haddii la helo farsamada lagu qaabaynayo siyaasadda dalka lagu fariisinayo nidaamka federation-ka lagu horumarinayo arrimaha dimuqraadiyadda haddii arrintaas la iswaafajiyo oo constitution-kii siyaasaddii nidaamkii xisaabta iyo arrimaha doorashooyinka qaybinta awoodaha haddii intaas aan iska dhammayno arrintankii laba qof oo dambe oo Soomaaliya intay isu timaado xitaa MSPC iyo goobo social media isugu imaan doonto inaysan jirin maxamed waxaan weydiinaa maxamed walaalkii markaa hadda si degan aan u fiirish miiska wada hadallada Soomaaliya inta badan waxaa ka maqan walaalaha Puntland dad iyaga lamida dagaalada ay qayb ka ahaayeen oo macnaha haday victim yihiin iyo haddii ay wax kale yihiin ba lamida ayaa jiro oo ay ka mid yihiin walaalahood Kismaayo gaba ay ka mid yihiin ilaa ay dhulka hadda SSC ay ka mid yihiin marka dadkan hadda oo aan hadda oo magaal jirin oo ahalka u yahay macnaha culayska gooni oo iyaga haya oo darasta umada kale ayna haysan bal marka loo cadaalad fa qofka bini'aadamka lama wada gar laha moqti marka waxaan ula jeedaa laakiin miiska wada hadalka xataa madaxweynaha Farmaajo joog maamul goboleedyada macnaha sida hadda Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Baydhabo they were always on the table ay ahaayeen macnaha dowladnimada Soomaaliya ee dhiskeeda macnaha caqabad kuma ahayn ama nooci ama xumaad ama laakiin dadkan walaalaha ee ma baahida goolida ka maqan ama waxa ay ka baqayaan in lagu dulmiyo oo aanan galmudug ku dhaceynin oo aanan ku dhaceyn Baydhabo oo aanan ku dhaceyn Hirshabeelle taas macnaha bal maxaa ka taaba kartaa wax yar oo niyow Luqman abuu waa mahadsan tahay horta maamulkan muddu dhisan yahay dowladda federaalka Soomaaliyeed wuu ka horreeyay dadkii siyaasadda ama politicska kusoo dhex jiray ilaa iyo xilligii dowladii kacaanka still majority wada waa nool yihiin goboladaasi ku nool oo wasiiradii waa la helayaa looyaradii waa la helayaa waxaa la helayaa saraakiishii mutqana ilaa iyo heer generaalaa la helayaa oo gobol aan koonfurta Soomaaliya sida u burburtay aan u burburin waayo marka bulshadii iyo systemkii hore ee dowladii kacaanka ayaa mutqanaa isla jaan qaaday taasi handana waxay keentay inay wax ku dhistaan arintan marka dadka Soomaaliyeed ee koonfurta waxa laga yaabaa inay dibsadaan dibsashadooduna direction-ka ay ka imaanayso waxay salka ku haysa taageerada qofka ay jecel yihiin laakiin markii dhinaca fahanka nidaamka dawliga markii la yiraahdo inay Puntland tan ay sameeyso way ku saxan maxaa yeelay kuwa maamul goboleedyada kale ee dalka ka dhisan ma ay yaqaanaan yacni farsamada iyo qorshaha qaabaynta siyaasadda iyo nidaamka awoodaha iyo arrimaha doorashooyinka iyo dhammaystirka dastuurka iyo waxyaabaha
ومدى الصوماليات وعاد الفلكرو سيدة بالانسيه دي يسكو دي لتركيه دي اللي سواف جيو كوان كلا ويكاغا متقنا ويكاغا عسرين كغور ذا تالنتيق مركو اي ايهو سومين ايان وحاوي ما احان تالنتيق اوما سومين ايان وح ايهو كليه ايربان ووح نيشن كصوماليات دوردن ايهو اي دونان او متقنا ودن اه او عام اه وكوة فريسان ايسو قدحان جمهورية الصومالية أي داركشن كي كي مانا يعني وتسوي أرمات السورك مكي كهلا يعني محمد كهلا يعني أرمات السياسة دا أود قيب سيغا قيبين تأوودا هان كوچو دا إيدا مادا مركي لغا هدلا أيو أوكالي مركي لغا هدلا أيو هيا دا هلو انفورسمنتيغا مركي لغا هدلا يعني دا مكي فدريشن كا أرمات ديمقراطية دا أوكالا مركي لغا هدلا أيو دور شوين كا يعني وحيا بها أي كهلا يعني ودن waxay ku fadhiyaan waxay soo hoosgalayaan systemka iyo nidaamka dawladda soo hoosgalayaan maana waxa leedahay iyaga ku garlaan ha boqolkiiba boqol laakiin hal mid ah umba ma taqya meesha ku jira waxa way dani oo madaxweyne ka ah state oo aan la siyaasad ahayn yaani hoggaamiyaha dalka محمد ماشي شيء وجوجي عقبض ماشي كلية محمد ماشي شيء وجوجي لك ما يا هذا الكاي وحال كل ذي وحال هذا دت كان وحيليه دت إليه أو جنرال زير أما دت معناه جيت فدي وسياسة الصومالية وكهبون أما كي قاننا سيرة جلمد أما حتى كونفورت مركا معناها هدي مدحوينيه ذلك أي إيجا كي قانان شو كم قرحة بنانا هي الدورة شد اللي جلاي مية أنا مش معناها كذا معناها اللي حد حس الشيخ دتك أكوت المانتي أيو كمدي هاي أو أكوت المانتي إني سن أقول نظامك الدولة لكن at the same time بدلان أي تاي معناها أي حس الشيخ تاو كجرا الله معناها ويبقى قوم بدنته وح ورانا تبدلان أياتك كتاس ما فهمي كري والله أوكي أنكو فانسي لقمان سيدا حد عدودي حد الكي سيدا أنكو ودي هاي ونروينا كوت صالي وحيتها markaan ku leeyahay gobolkan leedkiisa aqoon yahanadii dadkii dawladda hore ka soo shaqeeyay iyo kuwi goobjoogu ahaa dul maamul dhisida Puntland oo kale wixii oo dhan baa wada joogo oo yahanay waa dad systemki ayaga ay yagleeleen hadana ku dul alifay in la helo dib u soo celintii iyo midnimadii dawladnimada Soomaaliya ku dul alifay waa فهمسا نظام كونفدريشن كمتقنا وحتى بقلي معنا هو أيقوى وحن كهلين مركا تا أيضا ما وحن كهلين وحوي فهن كمركا نقول لي حوي كفهن سينهين ما مقول لي ديضا كلا وصحوي وكما جور سينه ديد ماذا يسلوك ماذا أي قوانا ما حين أو مدحوين حسن شيخ كسلا يسن ما حين dowladdi dowladan ka horaysay ku fadhiday tii ka sii horaysay ku fadhiday waa wax mutqana soo jiitamay muddo badan soo jiitamay waa marka waxa la rabaa si objective ah in mutqana diirada loo saaro oo la fiiriyo mutqana qodobada diidmooyinka keenayo maxay salka ku haya waxay la xiriirtaa constitution bil xiriirtaa ما أود قيمت إيو متقنا داد جنت نظام كدولي هاي كل دفشدي سو أو definition of power كمركل الصمينة يو كله مين الحيلتا إذا ماذا سيدي بالكويهين هذا كوسوقات أنا يشوبلان كشوبلان ويشوكتا دولت فدرال كسومالي ويشوكتا majority بو قبل كجدا كسوقات لكن إذا ماذا حوك دولك سومالي أيا وحكوز كهول قليان oo bruushina waa weyn oo la dagaalanka argixisada ay ka fulinayaan jubada dhexe ilaa iyo jubada hoos basis military bay ku leeyihiin saameyn way ku leeyihiin laakiin ma kula han Puntland oo ay weydiiyo Soomaaliya laakiin Maxamed idigiso ha marka waxaan rabaa inaan kugu soo gogobiyo waxa waye diidmadu inta badan waxa salka ku haysa waxa waye waa qaabaynta siyaasadda dalka siyaasadda markii la yiraahdo yaani waxa waye state ka falsifada iyo mabaadiida loogu talagalay in siyaasadda state-kaas uu ku shaqeeyo qaabkeedii in la dhiso iyo tii federaalka la iswaafajiyo constitution-kina lagu lifaaqo yani waa nidaamka dowladku sameeyay dhinaca dimuqraadiyadda doorashooyinkii galeysa waxay galeysa dhinaca awood qaybinta
او متقن استيت كو حدودات كيسي او بوردرز كو اللي يحي ايو تنها اسقلوخ او فدرال كي استيجد انت اي ماشي كو كلمان بريجيد هاسا مركو حي اوباحين اسمو ايو construction اوباحن سياسات بانا لغو فريسين كرا wax marka qariban oo mess ah waa siyaasadaas siyaasadaas iyo marka waxay struggle ku ugu jiraan oo maxaa diirada saarayaan maxamed meesha macnaha in dad ogaal u ah base is very good oo maxuma laakiin macnaha goobaha lagu oo ay ugu ilaan Soomaaliya meesha dambiiska wada hadalka xamar uu ka furan yahay in gobolka ma furno macnaha inay yimaadaan ay doodahooda cadeystaan ay bulshada ka iibiyaan أنا دقف شمالي بان مقدشة لكن قل مدقان كسو جيدا لاتكيغا نكاسا هاد معناه وبعو بارلمانكي ونحبين بارلمان أنا كودا عن كسو لكن مركان سوكو معناها قيبتان هاد من الشمالي ودات شماليات واسح وحول بان وضلين هاي إن شمالي نمي إمن نمال لهلو عدو البيدان وجر لكن قضب كلا قوات كيشتو هاي يعني معناها مجور هاي ما مولا ذكره وقيت كم إذا وقائع قبل فرق سامبل لما كان هذا معناه ما ممكن مددها هاي حوارا فاينانشيال كي كجدوي ما هذا عيدا أول لسنا أو نمبر لما جرى بوليس كمعناه نمبر ملا ولا فلافي بكرة دقيه بالله كذا أنك وراها هنا قال ومعناه مركي هذا أي تقال هذا جلاس عارض جلاين عيدا ما كأمر قات التريا عيدا كبدأ نمجرين بالله أنت ورسنجلي وكبح عيسى أنت كبح ما عسى ما وأنا سوى ما هذا قبل كذا هذا ما ممكن ومد أجري والنظام كهذا ملحق النور كه ونور ما إذا ما النظام سن ومعناها نمبر له وداتا وهابيسن وميرجيو ومعناها لا بكون سد حكون له ونبرضه ده إيش كحجان وهابيسن ماشي متجوعا لا تركوا وحنا كيني شو وانقاب كمية أمد الصومالية دوا إيش نيجي محمد النظام فيري ما أبو لقمة وحرب أنا كنت صدي بركة الله ده حي قبائل أوكلنا ما أنت أيضا ماشي محل جديد أيوة حواي ستيت كبوتلان يسومالان إن دقال أيغو لو استيدا أي دقال وضاكلان تا عيادة أوالد عليك كوسو قاد وحكسو جودا استيد كالمدو كالمدو أنوغو ومحاما قليفا دين عبان ديغان كاي تسوال عحان حدي أي دعضو إن متقانا ديغان كاس يعني عدادة إلا إيو خبية إيو قال كاي حافظ كميدا كوفرتو برحلي إلا إيو متقانا حدي gurceel iyo laga soo duuro oo mataban iyo muqdisho dadku joogana ay soo raacaan dabcan oo dagaal uu noocaas ah uu ku yimaado Puntland maxay sameeyneysa marka Puntland ilaa dadka anaga qabaail baan u deganahay qabaailaan marka magaci guud aad ma taqaan hawiyad ku noqoto aniga oo beeshisada oo marxaan ah dadbaad daarood baan qasab waxa marka qasab noqonayso deg bidaan leh oo mutaqaan Umar Mahmud ah oo gaari Umar Mahmud wato oo shaqsi Umar Mahmud ah in mutaqaan uu u soo gurmado haddii uu ku sumo gal yahay dadkii ay isku qabaailka ahaayeen taa marka macnaha lagama qaadan karo judgment lagama qaadan macnaha waxa uu dagaalada ka dhacay laasaano wuxuu salka ku hayaan waxa weey state of Puntland authority giisa iyo dawladdiisa midna toona operation kaas iyo dagaalkaas kama isan laakiin maxaa ka qayb galay qabaailkii oo dadkii ayaga ma taqaana la jifada aha ama ma taqaana la dhalashada aha oo uu ku socdo dhibaatooyin waaweyn ay ku socdaan gurmadka marka taasi ka marka way dhici kartaa in ma taqaana adiguna sidoo kale lagu soo gurmado oo maxamed waxa aan ka dhacay محمد مرنبه هرت معنا الله اسمه بقى وتبقى لكن انا مثل ما بشي هرجيد لكن ددك حد دغالك لا سعانود بدلان بحي عاوي ولا لهود في اسكمي واسح محايل ماشي سومال قابكي ودغنتا وانا قانا دد سوماليد او ميل دغن او دغانكود اهي ايا مامل اسغا شيغان انو او تريو او حدنا قبيليشن ايا او يمد جوابت اي بدلان كبخسن وا با اسك عدا لكن هذا معنا ماشا دغتا انا وا غلا دوونتا لكن macnaha dadka sidii hubku u heysteen ayay u aadeen laakiin ujeedka aan ka lahayn anigu wuxuu ahaa nidaam ahaanta oo 324 ka sano u dhisan waa wasiirka maaliyadda oo dakada boosaas lacagta uga keenay maamulka joogo iyo shaqaalaha uu ku kala bixiyo marka aan ku dhahay waxaan ula jeedaa laakiin ciidanka 324 sano meesha oo maamulka dhisan yahay oo booliska data lahayn oo macnaha la dhahay laakiin 113 ya tahay 114 ku wixii 117 ku wixii waxay ku tusinaysaa macnaha laakiin waxa la sheegayo dhisan
oo macnaha oo ama hadda umada kale aan la heshiin karin macnaha wax weyn oo hadda dhisano maamulo objective loo dhameystiray horta meesha ma weeyaan laba waxaana xaqiiqo ah laakiin muwiliga ma tagtaadi ana information link ah ma tagin dadka Soomaaliyeed macnaha waxaan ka wada information link ah waxaan kugu cadeynayaa laakiin qaabka Soomaaliya meel kasta aad tagto anada xamar aan deganahay qaabka loo hubaysan waa qana dawladda farmaajo xamar joogto iyo xasin joog dad baa hubaysan meel degan waa joog ciidamada dawladda qaabka sawir horta sawir qaldanay kaasi soo deeday deegaanka aanay joogaa waa ku siinaya Luqmaan salaam aya ka qaad maxamed Luqmaan aad ku siiri Luqmaano dadkan maxaa ka maqan su'aashaadii hore original question ku noqonaa oo ahayd maxamed aweydin dadkan heer galmudug Hirshabeelle Luqmaano mudgal mudha maxaa ka maqan ayaga oo ay dawlad walba urki waxa galaga dalaan federaal ahayn walaalow waxaan naga maqan ma taqaana oo dooda naga keenaya Puntland baan dhisanay 1998 amni baan samaysay waxba aan isu geegay adiga marka shaqo ku taalaba aha waxa ka dhex jiray iyo sidii ciidamadoodu yihiin detail kooda adiga shaqo ku taalama moqti laakiin anaga waxaan difaacayna wixii aan dhisanay Soomaalida kala iska fafadhida adoo galmudug iska fafadhiya ek wixii aan garanay oo dhisanay oo noo hana qaaday baan anagu difaacayna 20 sano koorba waxa lagu heshiin state la aado oo federaal lagu heshiyay wali golayaal deegan state kaagu male ma rabtid inaad ka hadashid detailkii maba u socotid waxa ku mashquulsan tahay heer gudil aan baa xaq kala fafadhiya dastuurkana maxay uga hadlaya adigii islaama doodays laakiin anigu waxa ku doodaya aniga waxaygaas dadku aan wax u dhisteen aan dhistay walaalow ma raba aniga in layga kala daadiyo dadkiina waxaan ku iri sida aniga wax u dhistay wax u dhista dadkii waaba kuwa aan halkaan taagtaagan yihiin golayaal deegaan ma sameeyaan stadiyadoodii amni kama ay dhigin doorashooyin ma aadayaan oo ma leh maalin doorasho ma leh xilligu doono qof iska jooga dawladda federaalka ay rabta ka yeesha walaalow anigu sidaas oo kale ma rabo in state-kayga la iga yeelo waxa aan difaacanayo marka waxa weeye waa intaa wey haddaan isla garanno oo aan isla fahanno waxa aan difaacanayo waa wanaagsan haddaan isla garan weyna Soomaa anigu waan garanayaa waxaan difaacanayo laakiin adigu haddaada ila garanayn muhiim bay ima ah waxa ii muhiim ah inaan anigu garanayo waxa aan difaacanayo waxa aan ka doodayo dawladda federaalka waxa aan ku haysto inaan anigu aqaano iyo wixii aan dhistay sida loo difaacdo inaan aqaano baa muhiim ah adigana wixii aan ku balanay waa federaal sida aan wax u dhistay stage ka aan soo gaaray ciidamo doorashooyin kuryaal deegan aan ka hadlayaa anigu stage ka imow oo ku mashquul maya anigii baaba waxa ay leedahay maxay u doodayaan waxooda u difaacanayaan state kooda ugu doodayaan bar dastuurka saameynta uu ku yeelanayo ugu doodayaan anigii baa ila doodaysa marka Luqmaano in la isfahmo waxay ka horeysa in la sheekeysto waa ka baxay maxamed walaa maxamed waa maasha inta badan kulli nin waaye arag oo si degan u jawaaba tahay kulli aan qofba aragtiisa ka hadlaya maxamed mar walba qof walba macnaha gurigiisa khaaska ah oo ama deegaanka uu ka soo jeedo baahiyihiisa gaarka ah ama waxa uu horumaray waa sax ama waa ku faani kara ama waa si horumarsan kara I agree waa kugu raacsan maamuladana maamulo idin ka dambeeyay waay maxamed sida hadda la socono iigana hadda macnaha hana qaadkii ay ku jiraan oo matalan for example qaybaha hadda qaar oo kale idinka aagaan oo kale waa doorashada kulli isku day badan waa sameeyeen laakiin ma dhameystirin laakiin waxaan ula jeedaa hadda laakiin hadda galmudug oo kale inta badan nabad way haystaan iyaga laftakooda Hirshabeelle waxa moodaa wax yar inuu kobac u baahan yahay laakiin deegaanada hadda oo galmudug oo kale ada caasimada meesha ay fadhid ama dhulkan cadaadaha naqato ama dhulkan kale qaybna shabaab ilo ugu jira laakiin waa dhul xoog hadda yar degan oo macnaheedu isu socodkiisa uu fiican yahay stage-ka doorashooyinka waa iska iman doona laakiin maxamed waxa la iska rabaa waxa ay tahay walaalkii si guul wada jira loo gaaro oo waxa adiga aad samaysato hore u samaysato ku qaaskana ay ama hore uu kacaan ama wax ugu siyaasad hadda meesha Soomaali ay fadhid inaan member ka noqoto oo aad wax la qaybsato oo aad macnaheedu galaan gal aad ku dhex samaysato oo hore ay u socoto for example hada dastuurka hadda oo garowan garow tu hore loo samayn dad yar oo kooban oo hadda xasuusta laakiin saxiixayaasha la dhigi jiro laakiin ninka galmudug joogo caalin iyo farole iyo abduuri iyo sharif ina macalin waraaba saxiixayeen ba laakiin iyo mahayga iyo hadda laakiin macnaha dastuurkan cusub hadda idinka ka biidiyeen tihiin wax gooni oo ku jaboona caqabado idinka dib idinku amaba ahaba laakiin for example oo kale in hadda madaxweynenimo la aadi inaan la aadi wax laga doodi karo waay laakiin baarlamaan 320 qofood waxay ansixiyeen in macnaha saciidan iyo ka maqan loo hakada aan hadda ma garan karo saciidan wuxuu xaq u lahaa
inuu baarlamaanku dagaalamo waxaan kala ku sheegaa xildhibaanada asiga oo soo dirsada oo budla matalaya waxay ogolaadeen Saciid Baadiid markii liidahdo kale ma aqaan meel loo socon karo kul maxay yeelay anaga waxaan ka duulama garow garow tu waa lagu dhaqmay madaxweynaha lagu doortay waa lagu liibaanay cid ay wax u dhintana ma laha kale macna ama garow lagu sheexay garow macna am xaarama waa dhul Soomaaliyeed waa garow lagu sheexay waati ay macna waxa Sheikh Sharifa ku yimid Xasan ku yimid Farmaajo ku yimid dastuurku wala dhameystiraada la yiraahdo laakiin ina qayb ka naqatiin waa idinku adkaatay maxamed markaa marka ani waxa ii muuqdo in qodobada koowaad aan ka sheekeynayso kale oo horumarka qaaskiidii oo ama doorashooyinka of course macna qofka binaaadanka laba walaalaha meel waxa uu kala hormari kara dadka hada galmudug iyo Hirshabeelle degan ana waxa aaminsanahay laakiin awooddooda dhaqaale iyo siyaasadeed badanka xamarayba la aadeen magaaladaasi wada waxa xamar ka socdaan waa magaalada hadda oo Soomaaliya ay ka socoto oo nidaamka ku socdo laakiin qaybahan kala hadda macnaha oo hadda aan ka sheekeyno nidaamka doorashooyinka ahayn waa noo dhimaya waa iska soo gaari doonaa wax dhibaatana mar waa lagu kala hormari karaa laakiin meesha ana aqeebta ka naqalayeen maxamedow inta badan ma joogtid cabasho joogta oo ku qaasan waa qabta taasa naga keenaysa macnaha walaal naga maqan oo inaan wax wada yeelan aan rabno waxay aan kala yeelayna hadda inaan ka laakiin mar walba miiski inaad ka carartaan ma garan karo waxa idinka xaq idin siinaya ama guul idin siinaya qaybtan kale oo ku ogolaado waxa ay tiri adoo maqanaa wax dhistaa tir I accept waa sameeyay Maxamed bir understandable way 1998 la sameeyay qodobka labaad oo hadda aan ka sheekeynayo ciidamo isku toosnay aan ka sheekeynayo anay qaas iyo suulkan ku tago aqbalay idin la fikir laakiin miiska wada hadalka Maxamed oo sida hadda u sheekeynayso in loo yimaado oo wax la jarjaro oo wax uun la isku raaco oo dalkina uu noo toosa ayaa aniga hadda kulli targetkayga oo maqnaanshahaaga aniga macnaha oo aan ka sheekeyn oo iska ilow idiis dhib ayaga dhib macnaha garab ayaga maqan in ciidamada dhameeyaan horta waan aan salaamay ninka hadda hadlay niyahu dowladnimo kama hadlay absolutely waxaad ka hadlaysaa shucuur iyo caadifa dowladdu sa maahan haddii hadda baarlamaanka aqlabiyadda soomaaliya intay fariistaan dhahaan muqdisho caasimadii maahan ma soconayso maxaa la dastuurka ku taala inay caasimad qodobo waxaa jiraan in laga heshiiyey ay tahay federaal waa la qaatay magac ahaan baa la qaatay laakiin waxaa jira qodobo la yiri wada ogol ma aha wada ogol inta badanna ogolaadaan maahan wada ogol oo ka dhaxeeya dowladda federaalka iyo goboleedyada haddii hadda intaa gar la dhaho labadiina soo heshiiya la dhaho qof baa isdisheen onkuri labadiina soo heshi midkiin hadduu ka kale diidan yahay heshiis ma aha aqlabiyana laguma kala qaadanay waxaa la isku haystana waxyaala muhiim weeyaan oo taabanaya inay dowladdu central tahay iyo inay tahay federaal waxaa ka mid ah lameeqa maxkamadood baan yeelanayna dowladda federaalku waxay qabtaa hal maxkamad sida kuuriya oo kale oo dowladda federaalku puntland waxay qabtaa laba maxkamad dastuurka sida ku qoran dastuurku qoranta laba maxkamad doorashada waxaan aaminsanahay laba guddi doorasho guddi federaalka ururiya doorashooyin iyo guddi maamul goboleedyadu leeyihiin doorashada markii ka dhacaysa galmudug galmudug inay qabato doorashada iyadoo ay kor ka ilaalinayaan kontroolkooda federaalku hadday galmudug doorasho qabsanaysana guddigeeda doorashada u qab dowladda federaalku ay shaqo ku soo geliy si ayna u dhicin guddi federaal oo xamar jira keliya hadduu wax abaabulayo madaxweynaha meesha joog ku yeesho oo galmudug ku rabo kasoo dhex saarto oo wax la isku haysto baazin baa la qorayaa baa layidhi waa lagu yahay sida loo qaybsaday laakiin yaa ii ilaalinaya hadda galmudug baa baazin laga qoraya sida galmudug baa layidhi laga yaabaa dhinaca puntland in laga qoro ee badda 200 km oo lagu tilmaamayo inay galmudug leedahay laga yaabaa waxaa laga yaabaa dhinaca galmudug intaa laga qodo in la dhaho puntland baa leh oo markaa khilaafaad iyo dhacay guddi baa lagu yiyey baazibiyaan ka kooban dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dowladdu way diiday madaxweyne in waddanka laga dhigo iyo inaan laga dhigo inuu federaal yahay wuxuu u baahan yahay marka ugu horeysa in lagu heshiiyo yaa go'aanka leh ma baarlamaanka leh goboleedyada leh qaanuunka wax ka bedelka dastuurka yaa leh sababta aan ku leeyahay sababta waxa weeyaan maamul goboleedyada waxaa masala aqalka ayaa masala waa run laakiin markuu masaladii hadda aqalka sare tuu u matali karaa hadda maamulada markuu masalayo waxa weeyaan qodobadii dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu ku heshiiyeen markuu ilaalinay olole waxbarashada aqalka sare loo dhiibayaa wixii ku saabsan waxbarashada ee haddii loo dhiibo maamulada waxaa ilaalinaya aqalka doorashada waa laba guddi aqalka sare wuu ilaalinaya khayraadka dhulka xoolaha la iibinayo magaalada lagu iibinayo cashuurta iskale aqalku wuu ilaalinaya haddase muxuu ilaaliya wax lagu heshiiyey ma leh wax lagu heshiiyey maamul goboleedyadii oo la geliyey intaa lagu soo heshiiyey dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadii aqal la hor keeno baarlamaanka oo markaa baarlamaanku asaxiyey ma jiraba dowladduna hadday hadda madaxweyne ka dhigan karto berina ma federaal ma jiray dhihi karaysaa federaal ma jiro ilaa la wada yimaado waa tana hadda leedahay xamar baa nool inay noolaato mahgeedii xamar
دولة سنترال وي ماشي حمر نوشا تي سياد بروي تي كوريسي هل مقالة نولا وإن عيرين كالوقوق يبتداوحي واي حمر محاي الحمر واندريمية قبيل كحمر دقن بقاليه الصوماري ونطو السنو أيا كسعرة قبل ذو حمق جينيان كليقود باعونيان أسكرتي كليقودويان وارديه كليقودويان دولة قبيلات بين لسانيا بابك كلامنا إنه كعقل بضيه سمال نوحي إليه أو إسكسة أحلى وحبها ويديننا gardarad ku socotiin wax wax dhacaya waa iyaga wax la wixii Soomaali la keenada qabiil bayna ku inaad dawlad kaba sheekeynaysaa qabiilkaaga difaaciisa xasanadu ku socda qabiilkaaga dantiisina wadaalana haduna wadin waa qaylin lahayd waa inta weeyar naga dhaaf qabiilada banaa soo dignan hawiyana xas sheekhna xamar baan haysan.